سعيد عمر أحمد قدوم يكو حقين كصدحات إحسبقة عدالة دي الدريال كيوعود وما أنت وريسي قاركو سيي مقالة دا بربرات تلفيشن كيستار أي أغورين وحان وحكوي ديي رجادة أي كقبان دور الشادة قبصومي دون تا كوبية صدن كبشا مي إلا بدا كون إيا كوبية لباتنكا إيا حلبان دا أي سوح لين قلياشة ديگان ندا ديگموين كدالكا إيا قبالة دا دالكا تيدو دا إساقو حسي إن حزبية دا كلمية إيا وداني أي كو ألولي إن هاب قبيل بلسا حزبي قودو تاسي كدوان يهي ومشارعين تاكو سوح لي أقون دين إيا إنو شخصي ويهي شخصي أمان له kumaatsan tahay su'aashaada hadaan kaaga jawaabo in xisbiga uu ciid in maanta waad ka warhaysa waxa weeyaan in gobolada dalka oo dhan waxaan ka soo sharaxnay dad aad iyo aad u khibrad badan isla markaana mutaalimiina shuruudahan ku doonayneena ilaahay uu na waafajiyay inaan waxa ugu horeeyaan hadii jeer qofka ku doorana diintiisa iyo tacliintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dad isku xirkiisa een waxa keenay baan u maleynayaa doorkan in aad iyo aad xisbiga uu cid loogu soo jabo xisbiyadii kale ayaa maxay heetay waxay noqdeen xisbiyo ay dadku naceen oo waxay u naceen doorashadii ugu dambeysay waad garanaysaa een xisbiga wadan nagar xajsi ayuu ku kaambeyn gareeyay xisbiga kale kulmiyana ee jeegan wax la yiraahdo ayuu ku kaambeyn gareeyay dadkii qabyaaladii bay naceen uf bay yidhaaheen qabyaaladii saas awgeed baa rajada koowaad ay noqotay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka haddaad eegto gobollada dalka oo dhan say dadku u soo dhoweeyeen xisbiga wicid xisbi kale ay u soo dhoweeyeen ma jirto mar aan weydiiyey iyaga ka xisbi ahaan ucud inay musharaxiinta cuqaashooda iyo odayaashooda ku xidhaan inay wataan marka ay xisbigooda iska sharaxayaan taasina ay qayb weyn ka tahay qabyaaladda uu xisbiyada kale ku dhaliilayo waxa uu ku jawaabay qabyaaladdu waxa weeye wajacalnaakum shucuuban qabaa'ilan litacaarafu annagu qabyaaladda saan u isticmaalaa waa si togan ama si boositif ayaanu isticmaalaa waxa weeye qofkii wuxuu u baahan yahay cid u footaysa cidda u fowteynaysaa inta badan waxaa maanta ku baritamaya dalka Soomaaliland 904 xildhibaano isku jira golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka qofkii kastaaba qasab bay ku tahay inuu taageerayaal helo iyo cid u fowteysa marka waxa weeyaan dadkii qabyaaladda haddii si aad tidhaaho iigu fowtee war maadaama uu nin kastaaba inaadeerkii uu fowteynayo waxaan filayaa wax dhibaato ay curshi ay leedahay mishirto laakiin kolka lagu dhaqmo ee loogu dhaqmo sidii ay xisbiyada kulmiyey iyo wadani ay ugu dhaqmaayeen ay dadkana u kala qaybiyeen taas ayaa waxay noqonaysaa mid taban oo ah negatif dadkuna maanta dhinac kasta way soo taabteeno waxay maanta ay dan moodeen inay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waxaa jirtay xisbigiinan ucud inay xildhibaano tiro badan ay ka soo baxeen doorashadii hore ee 2012 kuwaasoo u badnaa golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba muddooyinkii u dambeeyey golahayaasha deegaanada iyo wakiilada midnaba xildhibaano idinkuma jirino intooda badani way idin ka wareegeeno iyagoo badi xisbiga kulmiye galay hadda maxaa shuruuda aad ku xidhaysaan xildhibaanadu inay xisbigooda ka mid ahaadaan aragtidiisana ay ku shaqeeyaan shuruud maxaa u dhigteen mise sidii horunbay hawshu u socotaa waxa weeyaan waad ku mahadsantahay su-aasha soo fadhiiste waxa weeye su-aasha jawaabteedu waa aad iyo aad bay fududtahay haddii la eego maxay heetay xeer fara badan baa la sameeyey xeerkan ugu dambeeyey la sameeyey waxa weeye xeerna maxay heetay COVID-19 2020 waxaa ka horreeyey xeer 14 waxaa ka horreeyey xeer 23 xeerar badan baa jira okay waxa weeye kolka yaa loo baahan yahay in ay fuliyaan shuruucda dalka shuruucda dalka golaha fulinta ama dowladda ayaa ugu horeysa inay ilaaliso waxay heetay inay shuruucda in lagu shaqeeyo dowladdii laftigeedu hadday iyadu ay maxay heetay ay abuse garaynayso ama sharci jebin ay samaynayso xalaalo wax laga qaban karaa ma jirto dowladdii hore waa la ogaa xildhibaanadii
uga soo baxay maxay heetay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waa labada dareersada en waxa la yiri mus qofka muuminka god laba jeer lagama wada qaniino en maanta waxaan u dhignay shuruudo waxa weeye nin kasta oo xilibaana oo ka soo baxay annagoo aan ku tacadiyeynin lana eeganayna shuruudaha dalka u yaala ayaa waxaanu la saxeexanay nootaayo nootaayadaas haddii uu xisbiga uu ka baxo haddii uu ka baxo ama uu ku dhaqmi waayo shuruudiisa inuu burinayo wixii loo soo doortay haddii uu buriyo in laga qaadayo maxay heetay xilkii u hayay xisbigii uu ka soo baxay taana yacniga waxa taageeraya xeerka kontonaad maxay heetay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa taageeraya tii hore waxa weeyaan doorkan waanu ka tashanay waxaana aanu samaynay heshiis u dhexeeya qofka musharaxa ama xildhibaanka soo baxaya iyo xisbiga kaas oo ku dhisan qodobada dastuurka ku yaala iyo qodobada dastuurka xisbiga ku yaala. Mar aan weydiiyey su'aal ay shacabka gobolka Saaxil aad isu weydiinayaan oo la xidhiidha sababta xisbiga u cud ay liiskii magacyada musharaxiinta xisbiga ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera u soo bandhigi waayeen sida gobollada kale ee dalka ay u soo bandhigeen ayaa waxa uu yidhi. Waxa weeyaan liisaskii waxa weeyaan waxaa jira qaanuunku waa maxay dadka musharaxiinta inaanu waxaan nala ogoleyn inaan u geyno komishanka ma garatay waxa weeye liis gaara oo aanu sii daynaynaa finalku wuxuu noqonayaa kolka komishanku uu soo ansixiyo oo uu yidhaaho maxay heetay intaasaa finala ayaa lasoo dhijin karaa laakiin inta ka horeysa liis finala lama soo dhijin karo waxaa jirtay gudoomiye muddooyinka u dambeeyey musharaxiin badan oo xisbigiina ka sharaxan inay xabsiga loo taxaabeeyado xadhigoodana xukuumadda lagu eedeynayay iminkadan waxaa idinka xidhan xogeyihii beeraha ee xisbiga ahna musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Marwada Jeexa arrimaha noocaasa maxaa idinka qorshaysan mar haddii musharaxiintii xisbiga ka tartamayay kuwii ugu tunka weynaa marka la arko dhaqdhaqaaqooda xabsiga loo taxaabayo idinka ka xisbi ahaan maxaa idinka yaalla si doorashada masaasa ku gelaysaan waxa weeyaan maahmaha baa tiraahdaa nin daad qaaday xunba cuskay waxa weeye dadkii haddii aanay xisbiyadii xisbi xaakimkii aanay doonaynin dee ma qasbi karaan waxaa jira in ay hore qaarna looga xidhay aanu ku dagaalanay lasoo daayey iminkana xoghayihii beeraha xidhan waxa laala wuxuu xidhan yahay ma jirto dalkan waxaa kala haga xeer xeerkana ninkii mindida daabkeeda hayay haddii uu isagu xeerkii gowracayo wax laala wax laga qaban karaa ma jirto waxyaabahan u dulqaadanaynaa aanu dulqaadka u muujinaynaa ta koowaad waxa weeyaan in dalkaasi doorasho xor ah oo xalaala iyadoo na lagu tacadiyey iyadoo musharaxiinteeda maalin kastaba la eryanayo iyadoo dhibaato na lagu hayo haddana waxa annaga noo ah arrinta koowaad in dalkan ay ka dhacdo doorasho waxaa jirtay laba habeen ka hor inaanu kala saxeexanay code of conduct ama xeerka kala hagaya maxay heetay xisbiyada xeerkaasi waxyaabaha u dhigaya waxaa ka mid ah in aanay lagu tacadiyin dadka musharaxiinta ee xisbiyada kale in la barobogaandaynin inaan dhibaato lagu samaynin iyadoo saddex shuba kaba soo wareegtay ayaa waxa laala wixii shuruucdii oo dhan ay wada jebiyeen ay xukuumaddu jebiyeen ay dabatana naga xireen waxaad kaloo aanu iminka aad iyo aad uga shtakuna waxa weeyaan wasiiradiiba shaydaan baa la faqay oo ku yidhi wasiirka soo saari kari waayo xildhibaan hadhowtu shaqadii waa laga qaadaya marka waxaan iminka waxaan wadaa waa wasiiro anagu ku eedaynmayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee waxaanu ku eedaynaynaa wasiiro iminka ninka xidhay maxaa la yidhaahaa Shucayb waxa weeye waa wasiirkiisii isku jifa weeyaan waa seedigii weeyaan intaasoo dhan kagama xushoonne intuu waaranu soo sharay buu gudaha dhiga marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in nimankan wasiiraday ku tacaadiyaya maxay haytay
كتعديايا ee dadka kale u xoog sheeganaaya ee baawarka sheeganaaya inay inuu gacan bira wax kaga qabto sababtay tahay waxay keenay kartaa nabadgelyo darro waxa weeye qofkii soo xiray waa wasiir waa shakhsi ee hadhowto wax laga yaabo in isku dhac yimaado marka madaxweyne naga qabo galabta hadii la haydmo na waxaan la leenahay ballan commissionkii doorashooyinka iyo maxay haytay dadkii u dhaxeeyay sida soonsafo kale oo ayaan wax ka wada hadlaynaa maxay haytay xadhigan loo geystay ex wasiir Shucayb insha Allah khayr baan ku dhamaanaysaa laakiin anagu priority-ga waxaanu saarayna ama arrinta koowaad aanu saarayna in doorasho xor ah oo xalaali dhacdo ugu dambeyntii gudoomiye Saciid Cuud waxa aan weydiiyey sababta uu su'aasilay gudoomiye hore ee xisbiga uu cudey gobolka Saaxil Cabdi Cilmi Guuleed oo lala xiriirinayo in hoggaanka sare ee xisbigu shaqadiisa faraha uga la bixi waayay taasina ay keentay in xisbigaasi iska casilo waxaan arintaasii kaga jawaabay su'aal wanaagsan waxa weeye waqtiga doorashada xisbiga ayaa ka mas'uula ومسؤوليته كواد له ان سادوك تهي مويه مخاي هتاي ان حفيسكا قبل كساحل وحانو كوت وحا تاغيراي او لا شقيناي انيغو اه قدومي كو خيغان كسدحاد يو لبنين او كاله او لا شقيناي وحوي ولا سعاويا هاديا جير هادي ميل اد اركتو اني شقدي انا يرا سكونين وين وحا نغو واجبا سيدي انو سعودسين لهين aan falowgeed qabanno iminkana waxaan u soo magacaawnay maxay haytay gudoomiye cusub kulku gudoomiye hore is casilay shaqaduna si fiican bay u socotaa wax xumaaday ma jiraan maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera